دوني روح كبع مشتري أنشرين سقو معارض نما كدية وحوله تعالى لكن ودبا نكون شيء جيا مدحوينها تشبوريد الصومالي الآن وعدي 18 مي سنة كان سنة كيكوري وحيل بقول سنة ذو حديقة هذا نسي سبيتانك مدحبنا نس تشبوريد الصومالي الآن وما تدري الصومالي الآن ديار بيوتهيني سكت هذا الكلام أنا قمت لورد عفو ما جرتو مدحوينها وحكا قوان iyo wasiirka wasaaradiisa iyo umada jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ay joogto in waqti kasta ay ku qaadanayso ku qaadatay aanay gorgortin gelin madax banaanida jamhuuriyadda Soomaaliland ninka baa mushtarka deeya waad aragtay waxaanu aragnaa anagu shirarkii London ka dhacay ee madaxweynuhu ka qayb galay ee ahaa laba dal oo siman shirki dubay ka dhacay oo aha laba dal oo siman oo laba madaxweyne ah oo heshiis wada hadalku aan marna istaageyn waxaanu ka qabnaa ma jirto waxaanu na qabnaa hadda doonaysa madaxbannaanida jamhuuriyadda Soomaaliland deeyad la xiriirsa hadaanad Soomaaliya iyo adduunaha aanad u fidin qadiyada Soomaaliland كرن منو أنا قصي مدح تنمل مدح بناني لجو قاعد كرا وحنو قبنا هديك هو بيلا لبعتن كيس نود كهري سقالي تبع كيس نود كهري سي and مركي مدح بناني and دولة دم كل ميلا دورتي وحنو قبنا هدي دولة دي هو ريتشري أي الدوينة هو بدي أبندق الحياة أرنت سومالي الآن سومالي أنا هذا لدو فر الحياة ما تين أرنت ويا سيدا كدوان لهي وايو adduunka waxa isku nicin waa falastiin iyo yuhuud ama israayil hadii habeen way wada hadlaa soo garan meesi waxa weeye gorgortay marnaba lagama geliyo madaxweynuhu markuu arkay shirkii london imika la soo barboors gareeyay may inaana laba dal oo siman aanu shirkaas u ahayn ee shirkaas uu yahay mid loogu ururinayo lacag jamhuuriyadda soomaaliya madaxweynaha soomaaliyana uu jeer garaynayo madaxweynuhu wuu qaadacay waayo wax u dhimaya gooni istaaga Soomaaliland madaxweynuhu marnaba ma qabsana marka hadalka dadkeenu dad waxa jecel yihiin inay mucaaradnimada dhinac laga bartay oo wax laga bartay waa dhinaca criticismka laakiin waxaan qabaa haduu criticismku waa inuu mid ku saleysan yahay factska iyo runta jirta.